magaalada Baydhabo masuuliyiin ka tirsan maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay soo dhaweyn diiran oo magaalada Baydhabo loogu sameeyay mid ka mid ah salaadinta deganada koonfur galbeed waa kan wariyaha magaalada Baydhabo Xasan Kulmiye oo warbixintan inoo soo diray Suldaan Heydar Suldaan Suufi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka koonfur galbeed ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha shati gaduud ee magaalada Baydhabo waxaana garoonka ku soo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo odayaasha dhaqanka soo dhaweynta Suldaan Heydar ee maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo xafladan weyn oo loogu soo dhaweeyay Suldaan Heydar Suldaan Suufi ee lagu qabtay hotel horyaal ee magaalada Baydhabo waxaana goobjoog ka ahaa masuuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed qaybaha kala duwan ee bulshada odayaasha dhaqanka iyo masuuliyiinta kale dhammaan dadkii ka soo qayb galay soo dhaweynta Suldaan Heydar Suldaan Suufi ayaa si weyn ugu dheeraaday soo dhaweyntiisa iyo in xilligii loo baahnaa uu dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo salaaminta لكن في المعنى أدوه ديرانكا ديجل إمرفلا سودان كي جود ديجل إمرفلا أدوه إتو مان سودوين كاك يا سودان كان سدق يا سودان كان هنروايني يا دي يا دنك فرح سنة ما بحد الكورن فرح إن سودان كجود ديجل إمرفلا كلي من تهيد أو حتى هاي سودان خرماته سودان خرماته خبير من تهيد خرماته سودان كله يا هاي واحد هاي سنة هذا وزير هاي hadaan xildhibaan nahay hadaan madaxweyne nahay oo aan leenahay salaadinta ay ku mid ahaa soo aasaasay oo ku dhawaaday ku mid ahaa suldaan hawl goor ku taalo suldaan soo dhawo dad goor ka suldaan ku soo dhawo arrintu waa gargaar oo Baydhabo ku soo dhawo suldaan soo dhawo aad ayuu jecel yahay gabagabada munaasabadda ayaa waxaa goobta ka hadlay suldaan Heydar Suldaan Suufi oo maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo waa maalin farxadeed maadaama intaas mas'uul ah oo halkan fadhido oo qabaqaabiyeen soo dhoweynta suldaankooda guud suldaanka koonfur galbeed Soomaaliya runtii anigu baryahan waa maqnaa dibadda ayaan ku maqnaa gaar ahaan USA Saudi Arabia iyo meelo kale waxaan la kulmay jaaliyadaha ka soo jeeda koonfur galbeed Soomaaliya dhamaantood markaan is aragnay oo aan mushaawar sameeyney waxaan tusinay in la garab istaago dowladda madaxweynaha u yahay Abdul Aziz محمد لفتا غارين ان غرب لسيو دولت دل لتا غيرو دنا اكستان لغتا غيرو ايغانا امادان ان دهودا وحكو اركان ودن كان وحكو قبتان مركا واديار وامان دونان ان شاء الله وتعالى وبلنسنا ان امادان كونفور قلبت تاغيران كونفور قلبتنا وحكو قبتان رنتي markaan eegay dhinaca kastaba aan eegay guud ahaan aan fiiriyay xaaladda Soomaaliya hadda ka jirto wax koonfur galbeed Soomaaliya dhaamo maba jiraan marka anigu waxaan gubaabinayaa aan u sheegayaa xildhibaanada iyo wasiirada in ay taageeraan madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Xasan Kulmiye Afra PUNTLAND TV Baydhabo